السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يدل هانتين باخيارته ودنك داوري ساي وامنتي أنو قبرتين والوحي نقصو قاري ديگانا دو سماري دو دكتو إيا عالم كينتي ساكري وركو حاوذي كيمر إيا حرون تاوراركا إيا تلفيشن كيستار وكل إيا هاي مقالة دهار قيسا وحانا وركي دي لسو حسين دو ناها دير ربي دمو أنيقو حمسة جام حسين حمسة هو وضو بضا أدوركي كودا ودو انتانا داوضي الوحا كاميدا maamulka degmada Mandera ayaa amar ku bixiyay in muddo 4 saacadood gudahood uu kaga baxo wasiirkii amniga Jubaland deegaanadaasi sidoo kale waxay eedeymo u soo jeediyeen dawladda dalkaasi Kenya wuxuu hoggaaminayo wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo masuuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Dhuusamareef hoggaamiyaha xisbiga wada jir ee Soomaaliya ayaa sheegay in sifo sharci darro ah loo adeegsaday ciidamada harimacadka ee lagu soo toobray dalkaasi Turkiga. Dawladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay inay ka laabaneyso heshiiska saldhiga military ee magaalada Berbera. Akhyaarta wada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah dawladda Iran ayaa waxay xabsiyadii ka sii deysay kumanaan qof iyadoo ka cabsi qabta xanuunka coronavirus ee saameeyay dunida. Dawladda Kenya waxay sheegtay in ciidamadeeda kala bixi doonto Soomaaliya, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warwixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalida degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.